أعلن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسا سرر قرصون ورر دقدق فضلا نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند kusoo dhawaada warkaabiinimo aan sidoo media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sarkum beelka furud daawo wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo 4 soo galayso qodobba xasaasi ah ino soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah farmaajo oo caqabad ku noqday shirki dawlad goboleedada iyo dawladda federaalka Soomaaliya ee loo balansanaa maanta isla markaasina gabi ahaanba halkaas oo fashilmay shir lagu waday in talaadada maanta ah Muqdisho ku dhaxmaro madaxweynayaasha maamul goboleedada iyo hoggaanka dawladda federaalka ayaa qabsomi waayay sida ay aan sidoo media u sheegan ila wareedyo aad loogu kalsoon yahay kuna dhow dhinacyada ishaya sida ay muujinayaan warbixinada wada xajoodyada oo ku yimid cadaadi siyaasadeed oo beesha caalamka kaalin weyn ay ka ciyaartay ayaa qarka u saaran in gabi ahaanba uu fashilmo maadaama shirkaasi gabi ahaanba uu maanta fashilmay hase ahaatee aan la ogeyn inuu sii socon doono warbixinta ayaa sheegaysa in madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee farmaajo inuu caqabad ku yahay meel marinta qaar ka mid ah shuruudaha qabsoomidda wadahadallada isla markaasina gabi ahaanba uu gadaal kaga dhagan yahay madaxweynayaasha dawlad goboleedada waxay mabda' ahaan isla qaateen amniga iyo goobta shirka ayay sheegeen ila wareedida balse waxaa weli la isku fahmi la'yahay ajandaha kulanka iyo ka qaybgalayaasha si gaar ahay kaalinta farmaajo oo u muuqdo caqabad keliya ee hortaagan iminka shirkaani golaha badbaado qaran ayaa horey u codsaday in farmaajo uu shirka kaga soo muuqdo isagoo la mid ah musharaxiinta mucaaradka in uu saxiixo warqad caddaynaysa in waqtiga ka dhammaaday iyo goob joogayaal caalami ahi si ay dammaanad qaadayaal uga noqdaan dhaqangelinta natiijada shirkaasi maamulka farmaajo oo u hanqaltaagaya dib u doorasho boob ahi ayaa dhankiisa wuxuu doonayaa in dowladda federaalka martigeliso shirka ajandaha isku koobto iyo in aan la wajahin walaaca amniga iyo ciidamada farmaajo oo ku dhawaad 2 bilood xafiiska jooga isagoo muddexileedkiisi dastuuriga ahaa u idlaaday ayaa lagu eedeeyay in uu goobayo doorasho boob ah iyo in uu dilo dimuqraadiyadda curdunka ah ee dalka diblomaasiyiinta waxay si ula socdaan xaaladda cakiran ayagoo si taxaddar u raadinaya xalka ama faragelin toos ahi farmaajo ayaa dib ugu noqday dhammaan rajadii uu marka hore muujiyey ee inuu ongol yahay inuu maamulka doorashada ku wareejiyo ra'iisul wasaaraha marka la saxiixo heshiiska doorashada iyo inuu qoro warqad xaaladda kala guurka ahi ee xadidaysa awooddiisa inkasta uu ka goosa qabsaday arrintani ku saabsan dammaanad qaadka doorashada ee beesha caalamka iyo inay shirka ka qayb galaan cid aan ahayn dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada kulamadii isdaba jooga ahaa ee toddobaadkan rajada badan laga qabay ayaa mar kale mugdi sii galaya iyadoo maxamed farmaajo saciidan iyo axmed madoobe oo aan is arki karin ay xaaladda ka dhigeen mid cakiran waxaana iskaga dab qaadaya axmed qoorqoor cali guudlaabe iyo lafta gareen oo taageersan farmaajo dhexdhexaadna noqon karin isla markaasina xaaladda sidaasi ayaa sii cakirinaysa si kastaba ha ahaatee dadaalladii maanta la rabay in lasoo afjaro farmaajo ayaa sentada kaga istaagay dhinaca kale maxay ka wada hadleen madaxweynaha puntland iyo safiirka jabuuti ee muqdisho fadhiya madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdullaahi dani ayaa magaalada muqdisho kulan kula qaatay safiirka dalka jabuuti ee soomaaliya danjire aadan xasan aadan madaxweynaha iyo danjire aadan waxay ka wada hadleen guud ahaan xaaladda dalka marayo gaar ahaan arrimaha doorashooyinka soomaaliya oo weli muran xooggan uu ka taagan yahay safiirka dalka jabuuti ee soomaaliya danjire aadan xasan aadan ayaa sheegay in dowladda jabuuti ay garab taagan tahay dowladda soomaaliya isla markaasina ay kala shaqaynayso sugidda amniga iyo arrimaha doorashooyinka dowladda jabuuti ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha taageera soomaaliya waxaana ciidamo fara badan oo ku howlgala magaca amisom ay ka joogaan degmooyin ka tirsan gobolka hiiraan isla markaasina garab istaagay ummadda soomaaliyeed dhinaca kale dowladda soomaaliya oo sheegtay in dib u eegis lagu sameynayo heshiisyadii lala galay masar wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda xilgaarsiinta maxamed cabdirasaaq maxamuud ayaa sheegay in soomaaliya iyo masar ay doonayaan inay xoojiyaan xiriirka ganacsi ee labada dal wasiirka oo waraysi siiyey extra news ayaa sheegay in dowladda federaalka ay rumaysan tahay in la joogo xilligii dib loo eegi lahaa heshiisyada gaarka ah ee u dhexeeya masar iyo soomaaliya halkaas oo iskaashiga labada dal uu ka jiray dhinaca dhaqaalaha wuxuu tilmaamay in booqashadii masar ay ujeedadu ahaa sidii xiriirka masar ee soomaaliya dib ugu soo laaban lahaa waddada saxda ah wuxuu sheegay in soomaaliya ay raadinayso sahmin shidaal oo dheeri ah maadaama ay u baahan tahay taageerada masar fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media xog xasaasi ah ra'iisul wasaarihii hore ee soomaaliya ahna musharax khayre oo soo saaray digniin la xiriirta doorashooyinka dalka isla markaasina runta u sheegay madaxda filo soomaaliya ku dhakanaya
Raisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane Hassan Ali Qeyre oo war qoraal ah soo saaray ayaa si adag uga hadlay xaaladda cakiran ee dalka gaar ahaan ismari waaga ka taagan doorashooyinka 2022-ka asigoo hore u sheegay in waxyaabahan uu ka digay koor inta uusan iska caselin isla markaasina damacaani oo fila Soomaaliya in muddo ah ay ku jiray hasa ahaatee tanna oo yiri aan loo dulqaadan karin Qeyre ayaa marka hore weerar afka ah ku qaaday madaxda dawladda federaalka isagoo shaaca ka qaaday inay ku guuleysan la yihiin sidii looga gudbi lahaa xaaladda adag ee kala guurka ah ee dalka ku jiro musharax Qeyre ayaa xusay in natiijo aan wanaagsanayn ay ka dhalanayso marka danta gaar ahaaneed laga hormariyo tan guud sida uu hadalka u dhigay afar bilood kadib waxay dawladda muddexileedkeedii dastuuriga ahaa ee uu dhammaaday ay weli ku guuleysan la'dahay oo ay la rafanaysaa maaraynta iyo ka gudbinta isgoyska halista badan ee dalkeena uu xilligaani taagan yahay waxaan wada aragnaa foolxumada natiijooyinka ka dhashay marka danta shaqsiga ahi laga hormariyo tan guud darteedna loo burburiyo danaha guud ee dalka dalka iyo dawladnimada ayuu yiri musharax Qeyre dhinaca kale wuxuu ka digay sii socoshada khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka isaga oo tilmaamay haddii uu sii jiro in laga dhexlayo dib u dhac hor leysla markaasina aan laga soo kaba karin waxa uu yiri waxaan hore ugu digay haddana aan mar kale ku celinayaa in haddii aysan Soomaalidu ku heshiin qaabka doorashada madaxtinimada dalka doorashaduna noqon mid ku dhacda qaab wadar ogol ahi oo daahfuran ay adkaan doonto inay Soomaalidu ku heshiiso ogolaanshaha natiijada doorashada iyo guud ahaan wadaaga hannaanka dawladnimada dalkeena ayuu mar kale sii raaciyay Qeyre hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo marba marka ka dambeysa ay ka sii dareyso xaaladda siyaasadeed ee dalka siiba hannaanka loo wajahayo doorashooyinka sanadkani 2022-ka madaxda maamul goboleedada iyo beesha caalamka ayaa ilaa iminka isku fahmi la qodobo xasaasi ah isla markaasina xaaladda waa ay sii xumaanaysaa maanta ayaa la doonayay in ugu dambeyn la soo gabagabeeyo isfahamka shirar ka socdo hase ahaatee wali wax natiijo ay kama soo bixin dhinaca kale Puntland oo beenisay warar laga faafiyay dani oo la xiriira madasha badbaado qaran afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabarani ayaa beeniyay warar saacadihii la soo dhaafay lagu qorayay baraha bulshada kuwaasi oo si weyn u buubuuniyeen taageerayaasha fila Soomaaliya taasi oo sheegaysay in dani uu ka tanaasulay qorshaha madasha badbaado qaran iyo saamilayda kale ay uga mid noqonayaan heshiiska arrimaha doorashooyinka dalka qoraalkani oo lasoo dhigay ciwaanada Facebook been abuur ahi oo u eg midka saciidani ayaa lagu yiri waxaan ka tanaasulay qorshahayga aan ku doonayay in dhammaan xubnaha madasha badbaado qaran iyo saamilayda siyaasadda ay qayb ka noqdaan heshiiska dalka ee arrimaha doorashooyinka kadib markii aan aragnay in baarlamaanka federaalka Soomaaliya waqtigiisu dhammaaday uu doonayo inuu sameeyo muddo kordhin aan sharci ahayn Jaamac Dabarani ayaa qoraalkaasi ku tilmaamay mid loogu been abuuranayo madaxweyne dani iyada oo la adeegsanayo ciwaano aan sax ahayn sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray in qoraalka lagu sameeyay ka online-ka ahi sida uu hadalka u dhigay wax la eryo been baa u gaawisa ciwaanka saxda ah ee madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani sawirkan waa mid lagu been abuuray habka online-ka ahi ayuu yiri madasha badbaado qaran ayaa waxaa ku midaysan Puntland Jubbaland midowga musharaxiinta mucaaradka ee gudoomiyaha aqalka sare iyada oo dhawaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho si ay qayb uga noqdaan dadaalada socda ee doorashooyinka si kastaba hadalkani ayaa ku soo aadaya iyada oo dalku ku jiro marxalad adag dhinaca kale galmudug oo xukun ku riday kaluumaysato ajnabi ahi maxkamadda gobolka mudug ayaa ganaax min $700 ay ku riday 31 ruux oo si sharci darro ah ugu kulumaalaysanayay biyaha xeebaha Soomaaliya ee u dhexeeya magaalooyinka Harardheere iyo Hobyo doontan oo ay dhawaan soo qabteen ciidamada ilaalada badda iyo xeebaha galmudug sidoo kale waxaa lagala wareegay doontii iyo qalabkii ay wateen iyo sidoo kale 6 oo kaluun ahi oo laga jilaabtay badda Soomaaliya dhammaan dadka la xukumay waxa ay ka soo jeedaan dalka Yemen marka laga reebo hal nin oo turjumaan u ahaa oo Soomaali ah guud ahaan dadkan la qabtay ayaa ka kooban 39 ruux hase ahaatee 8 ka mid ahay ayaa caruur aan qaangaarin ahayd sida ay ku dhawaaqeen maxkamadda maxkamadda ayaa u digtay doomaha iyo ganacsatada sida sharci darraha uga kaluumaysta biyaha galmudug dhegaysto ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.